fadhiya yeeshan mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland oo shir gudoomiye gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ay weheliyeen labada gudoomiye ku xigeen ee golahaasi ayaa waxa ka soo xadiray 67 xildhibaan waxaana cod aqlabiyada ku ansixiyeen xirroosaadka golahaasi waxa fadhiya golaha 77 mudane uu yeeraya gudoomiyaha gudiga mudane xildhibaan Cabdullaahi Muuse oo arinta ayada ah sharaxaad naga siiya runtiina haddaynu isnaahno dhammaystira xeerosaadkan ma dhammaystirayn ma dhammaystiri karo waayo mar walba gaab u jiray laakiin waxa inoo furan inaan mar walba di update garayno oo wixii kolba inagu soo kordha oo aynu ku darsan karnaa wax lagu dari karo weeyaano xeerosaadku waxay naga xidhan maaha sidaa darteed maadaama ay waxaasu hawlayna sugayaan waxaa soo jeedin lahaa maadaama kubyadu wada haysataan inaynu mar wada ansixino ama aynu cutucutu ansixino si ay howlaha kale aynu ugu gacan furanno oo aynu howlaha kale u galno raggii fara badan ayaan ka wada shaqaynaynay runtii saaka waanu saragnay aad baan u naaqishnay culayska fara badan leenahay si howlaha aynu soo socdaa awgeed waxa muhiim ah inaynu maanta maaragtay go'aan ka qaadano si ay howsha culus ay inagu soo foolaa inoogu bilaabato marka wixii aan ka tegay xildhibaan Barkhad Batuun ayaa insha allahu tacaala isaguna ku dari doona aan ku soo gudbin hadda furan 20 gooluhu uu dooda uga qayb qaatay qodobadii la dul istaagay ee mudanayaasha sharaf dare gooluhu ugu badnaayeen mudnaan gaar aanu siinay aanu xeerkii ugu soo libaaqday waana ka dhex daalacanka ayaan baan rajaynayaa kuwa adoon yaalla waxaan isleeyahay hawladu ku hadhay ma jirto sidaa gudoomiyuhu sheegay saakna dib baan u kulanay waxaan isla waafaqnay inaanu shirkadoonka u soo gudbino codsigeega aan ku xoojinayo ee gudoomiyaha mar labaad aan la qaba waxa weeyaan mudanayaal annagoo ixtiraam u haynaa shaqada goolaha annagoo tixgelinayna muddada gooluhu furnaa lafdhabartii gooluhu uu ku dhaqaaqayay xeerkaad noo dirteen inay tahay annagoo mas-uuliyad gaara iska saarnay culayska xeerkaad noo dhiibteen iyadoona cid gaari aynan lug nugu lahayn ama xildhibaanadiina ama shirgudoonkiinnu iyadoo rabitaankayga qofeed ay ka reeban tahay xeerkan goolaha hagaya iyadoona ku salaynay sharciga dalka uu doktorku ugu sarreeyo waxaan rajaynayaa inaydun saaka ergada aada noo dirteen iyo waxaanu ka keenay oo doodiinniiyo aragtidiinnii iyo soo jeedimihiinniba ay ka buuxaan aada aqbali doontaan si gooluhu uu bartan uga dhaqaaqo howlaha shirgudoonku inagu hogaaminayana hore loo galo kalfadhigeenna koowaadna uu noqdo mid midqal ah waxaa shacabka ina soo doortay ay naga filayaan iyo rajadaana inagoo isku duuban aynu wada qabanno codsiga gudoomiyaha la qaban waxa weeyaan dul istaagi maayo inta qodobe ay idinku aad ku darteenba dib baan ugu soo darnay oo waqti aan lahaynin oo isla sugitaankeennu goluhu ku furmay waqtigan waxa weeyaan codsigeegu mudanayaal golaweynaha xildhibaanada waxaanu si sharaf iyo karaamo iyo cisi laba idinka codsanaynaa inaad nagu ixtiraamtaan shaqadaad noo dirteen saakana aad ku ixtiraamtaan shirgudoonka annagoo ku wareejin doono mas-uuliyaddii oo si ay nagaga dhan tahay inaynu degdeg u amba qaadno howlaha kale inoo yaalla hawsha gooluhu iyo xeerkuna maanta sida ay nagaga afmeermo ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa intay wanaageenu samaynayna inuu ilaahay miisaanka xasanaadka noo saaro wixii khalad ee aanu isleenahay maba filaynee amba sibirdhaxaayo intaa hawshaan ku jirnay gudahayagaiyo dhankiinaba ka yimidnaa inuu ilaahay nooga dambi dhaafo aad iyo aad baad mudane gudoomiye u mahadsan tahay gudoomiyahaygana si sharaf laan ugu mahadnaqayaa xildhibaanadii isku duubnida iyo wanaagga iyo midnimada iyo dood wanaagga iyo gudidayada ahaana aad iyo aad ba u mahadsan yihiin waxaan rajaynayaa somalilan qurux badan somalilan aynu u horseedna cadaalad iyo xeerar wanaagsan somalilan mid ah
سومالان عالمك اعتراف قاشا أبياد بو مهدسن يهي مدرح حلبان برخد جامع بطون وحن برلا بادو مهنقيا حبنه القدقة شن يطبنك وكيل قلا وكيل لكاتر سنها شرعية كان يجونا قيبت وين كاقاطي وحن كلاو مهنقيا كحقيا كحقيا قون ورنتي أخامشين كهورنا een haday noqoto qoraal iyo hadal qoraalka daabacaad ariga baan ku mahadnaqayna shaqo weyn baad qabteen ee waxaan rajaynaynaa sida een dibanadu soo jeediyeen een hawshan xeerosaadka waxaanu bilownay barku golo u furmay waxaanu isla qaadanay inagoo soo saraysanay oo xeerar hore oo la develop gareeyo oo laga shaqeeyay inagoo u mahadnaqayna golayaashi inaga horreeyay ee hawsha ayada inoo fududeeyay oo aynaan meel yegleela ka bilaabine aynu ka bilownay meel wax yaalaan oo u baahnaa oo keliya in la horumariyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa cid kasta oo kulahayd aragti ra'yi iyo wax ku dar kulahayd aad baan ugu mahadnaqaynaa waxaynu runtii meel bay soo gaadhsiiyeen guddiga aynu samaynay inaguna waxaynu isla qaadanay inaynu la fagurro oo ka doodno oo aynu ka buuxsano 24 xildhibaan baa iyana 15kii doodoodii ku biiriyey arrintaasi mar haddii ay sidaa u timid hawlaha ayna sugayeen ay aad u badan yihiin xeerkan ay ku caddahay markii loo baahdo in la horumarin karo oo saddex meelood oo meel ay soo jeedin karto in lagu daro wax ka beddel ama kaabis lagu sameeyo xoroosaadka xoroosaadkuna uu yahay kii golaha dhiqi lahaa shaqooyinkii aynu qaban lahayn dhammaantoodna ay inooga xaniban yihiin soo jeedinta guddiga ee ah in maadaama doodoodii aynu ka buuxsanay sidii aynu uga doodnay isagoo dhammaystiran la ansixiyo ee soo jeedinta iyada ah ka shir guddoon ahaan aad iyo aad baan usoo dhoweynaynaa waxaana ra'yiga siinayaa oo haddii la idmo xildhibaanada golaha wakiilada iyagana usoo jeedinaya waxaan soo jeedinayaa xildhibaanada ogol heerka aynu ka doodnay 15ka xildhibaano soo jeedinta aynoo sameeyeen ee contributionkii 24 xildhibaan oo kale aynu ku darnay in sidaa aynu ku soo gudbinay guddidu nagu soo gudbiyeen aynu ku raacno oo aynu ku ansixino oo ku hawlgallo oo dhaqangal ku noqdo xildhibaanada ogol waxaan ka codsanayaa inay gacanta taagaan waa qodobka koowaad ilaa 37 oo ah qodobadii aynu ka doodnay yaan la dejinin gacanta waxaan ka codsanayaa xildhibaanadu gacanta inay taagaan oo aanay dejinin anigu aad iyo aad u ixtiraam aad iyo aad u mahadsan dejiya gacanta xildhibaanada diidan gacanta ha taageen dejiya idinku aad u mahadsan yaa ka aamusay xildhibaanada mudanayaal xildhibaanada golaha fadhiyey waa 67 waxaa ku soo biiray hal xildhibaan fadhigay inta aynu ku furay waxa u codeeyey ilaa 67 xildhibaan waxaa diiday 4 xildhibaan waxaa ka aamusay oon meel gacanta u taagin hal xildhibaan oo aynu ku tirinayno inuu ka aamusay sida xeerkeena iyo sharcigu qorayo 77 xubnood gudoomiyuhuna ma codayn xeerkuna sidaas ku ansaxay maxamed cali aadan wararka telefishinka madaxa banaan star argiisa xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon sawlayn aqalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna islaamiyuhu maanta kuu xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kala current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ah ee e-dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga somtel waxaad adeega e-dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaga soo diri karo
si toosan uga socon kartid dhaqdhaqaaqa account-kaaga Dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobile-kaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal SIM card-kaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugu la soo hadli karaan cod saafi ah iyo waliba qiimo aad u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba. Ballanteennu waa Dahabshiil. Dahabshiil Group.